ريشي سوناك او نقضي رئيس الوزراء عصب اي دلك بريتن وقفكي وجوه الرئي اي اسلحان كسوتشي ده هندية اي دلك سي رئيس الوزراء كالنقضة سوناك ايا شيغي نانو كنية شب سنين با حد عقب ذاها هوريالا اساقو او بلان قاضي ان او سوء علين ايو كالسوني ذا اي ان او دلك كسار ايو لباتضر نقالي اي دلهو غنيسا هدبا وحاهاتان نخات كا اسكايب كا اي مقالة دا لندن كوچرا وريها في او اي قارة دا يروب عبد حافظ عول اسماعيل عبد حافظ كسو دو برامج كا قبانها اياد ايادو ما سنت هاي سهرة بل سكوبان وكما سناك رئيس الوزراء عصب دلك بريتن سهرة سونا ريشي سناك ولا بيافر تكشير وحا وكل شيء مقالة دا ساوثهامبتون وأها مقالة حيبيد كونتا لا كونفورتا دلكن بريتن به يهو يدي مد كمد وحا وكل شيء دلك كينيا هلكا ككلنا وكل شيء دلك تنزانيا أو يدي وحي كسو تشيدان مقالو markii hore ku jaalay hindiya laakiin imika pakistan noqotay asal ahaan waxa ka soo jeeda markaas dalkaasi hindiya waa qoys aaminsan diinta la yiraahdo hinduuga waalidkii waa maalqabeen xaaskiisuna iyaduna lafteedu dhaqaale aad u wanaagsan ayay haystaa laba gabdhood ayuu dhalay siyaasadda dalka britainna waxa uu ku jiray muddo 7 sanadooda waxa uu ahaa xoghayihii maaliyadda ee dawladdi Boris Johnson waan gartay marka Rishi Sunak wuxuu ka soo dhaxbaxay xisbiga haatan talada haya conservative ka loo yaqaano xisbigaasi marka si aqlabiyaday ugu codeeyeen maxaad u maleeyneysaa caqabadaha horyaala ee inuu wajaha laga rabo ra'iisul wasaaraha cusub سهرة عقبتها أقوى وين هوريا لو عقبته أي كل بعض أي رئيس الوزراء ذيك هوري سي ليس تراس دقالها ذلك أو آد قوس ولا أي وح أي كون كتهاي وحيابها أباها إن إمك وحكة قبته تن إيو أنتي لما جعابينا دقال يهنا ذا يدك دقالها كو حاشا دير ذلك الإنجليز كإيو وليبا يوروب وح أي شيء إن صوركي دقالها وسو ونعكسنا يو oo isu soo bedelayo waxyaabaha kale ee iyaduna muhiimka ah ee loo baahan yahay in wax ka qabto waxa kamid ah dagaalkii iyo ishaysashadii ka dhex taagnayd xisbiga atalada haye ee muxaafadka in uu isku soo celiyo inuu dhiso kalsoonida xisbiga iyo waliba in uu xisbiga gaarsiiyo in ay tirada sii hayaan tan iyo inta la qabanayo doorashada guud ee soo socota kuwaasi ayaa ugu waaweyn sidoo kale dagaalka Ukraine ayaa ka mid ah waxyaabaha kale ee la filayo ama la doonayo inuu u sii wado sidii dawladihii iyo ra'iisul wasaarayaashi ka horeeyay ay hawshaasi u wadeen waan gartay dhinaca kale waxyaabaha aadka la isku weydiinayo waxaa ka mid ah Rishi Sunak maadaama uu India ka soo jeedo isla markaana uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee ka soo jeeda qaaradda Asia wadankan ra'iisul wasaare ka noqda dadka qaar way soo dhaweynayaan qaar dabcan way ka soo horjeedaan oo waxay u maleynayaan inaan xaq u lahayn baynuu halkaa tago inkastoo sharciyan xaq u leeyihiin bal arrimaha haddaba iska soo horjeeday dareen celinta noo dulmar cabdi xaafid sahra horta marka hore waxaa xasuus mudan in aan Rishi Sunak aanay dadweynaha dalka Britain aanay dooran oo aanu ku iman doorasho guud oo dalka ka dhacday haddii ay maanta dhici lahayd doorasho guud dad badan waxay aaminsan yihiin inaan natiijadu aanay sidan ahaateen xubnaha baarlamaanka ee xisbigiisa ayaa doortay marka la eego dhaqan ahaan midab ahaan iyo diin ahaanba dabcan waa uu ka duwan yahay ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka Britain marka dhinac laga eego qaabka waxbarashadiisa waxa uu ka baxay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ugu qaalisan ee dalka Ingiriiska waxa uu ka baxay jaamacadda Oxford oo sodomeeyo ra'iisul wasaare oo dalkan Britain ra'iisul wasaare xilkaas ka soo qabtay ay ka soo baxeen marka habdhaqankiisa iyo waxbarashadiisa iyo marka la eego sida caadad tahay dadka dalka Ingiriiska dadka kale ra'iisul wasaareyaasha meel ayuu kala soo jeedaa haddii ay timaado bulshada laga tirada badan yahay ee dalkan Britain ku nool laba arrimood ayaa isbarbar socda
dadka qaar horta in xabiiskii ra'iisul wasaaraha ee dalka Britain ugu sarreeyay oo de aynu ognahay Ingiriiska oo adduunyada dalal badan soo gumaystay oo Hindiya oo uu ninkani kasoo jeeda ay ka mid tahay Pakistan ay ka mid tahay inuu ra'iisul wasaare ka noqdo bulshada laga tirada badan yahay way soo jiidataa oo yacni waa sawir soo jiidanaya laakiin waxaa jirta sahray mid muhiima oo dadka ka faallooda siyaasadda gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay marka ay heer gaaraan ay ka sheekeeyaan taasoo ah in marar badan qofka mas-uulka ka soo jeeda dadka laga tirada badan yahay uu fuulo culays uu u baahan yahay in uu u tuso dadkan caddaanka ah ee dabcan uga badan talada inuu shaqadiisi ka soo baxay waxaana dhacda mararka qaarkood in uu culays uu kaga yimaado bulshadan iyada lafteeda waan gartay marka haddaynu kusoo gabagabayno dadka qaar waxa laga yaabaa inay odhan karaan maadaama sida aad xustay ninkani kasoo jeeda qoys qaniya islamarkaana uu dhaqaalo badan haysta isagayo qoyskiisa haatan inaanu fahmi karaynin saamaynta dhaqaalo xumadu ay leedahay ee ay dadka caadiga ah ee magaalada ama waddanka jooga ku leeday arrintaa ka waran sidee baa loo arkaa boqolkiiba boqol xubno ka tirsan xisbiga leeborka ee mucaaradka ee shaqaalaha iyo dadka u shaqeeya hay-adaha samafalka iyo hay-adaha kooxaha bulshadu ay leeyihiin taas markiiba way sheegeen waxay yidhaahdeen ninkani marka dee la eego waxbarashadiisa dhaqaalihiisa qoyska uu kasoo jeedo dadka caadiga ah ee danyarta ah ee weliba iminka ay saameynta weyn dhaqaalaha ay saamaysay tamartii oo kacday maciishadii oo kacday dee inaanay isku guri kasoo toosin oo aanu xaal ogaan karin marka waa mid dabcan iminkaba laga hadlayo la qorayo dadkuna ay hadal hayaan waana mid jirta sahra tan kale ee aan jecla inaan ku raaciyo waxay tahay dadka saadaalinaya siyaasadda dalka Britain xataa waxa aabay sheegayaan talow ilaa lix biloodba ma gaari doonaa oo waxaba laga cabsi qabaa in dalka ay doorasho hadii ay doorasho degdeg ah ay ka dhacdo waan gartay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaha v o a cabdixaafid cawil ismaaciil oo isagoo ku sugan magaalada london khadka skype-ka iigu waramayay halkaad nagala socotaana waa qubanaha v o a